wararkii ugu dambeeyay ee aan helayno ayaa xaqiijinaya in qaar ka mid ah mas'uuliyiin ka tirsan gobolka Gedo ay si hoose wada hadal ugu dhaxmaray madaxweynaha maamulka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Madobe iyadoo muddooyinkii dambana ay soo ifbaxayeen siyaasinta ku sugan gobolka Gedo in si cad ay kaga soo horjeedeen maamulka Axmed Madobe balse hadda wararku ay ka duwan yihiin oo waxay sheegayaan in qaar ka mid ah dadkii ugu cadcadaa siyaasadda ay halkaasi ku biireen oo Axmed Madobe ay ku taageereen in uu sii hayo xilka madaxtinimada ee maamulkaasi siyaasiinta la soo wariinayo in Axmed Madobe saaxiibada dhow ay hadda la noqdeen waxaa ka mid ah oo qadka si toos ugu jira gudoomiyaha ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Garbahaar ee gobolka Gedo Aadan Siraad Maxamuud balse isaga ayaan rabnaa inuu inoo sheego xogta iyo waxa ka jira in isaga iyo saaxiibadii ay ku biireen maamulka Axmed Madobe gudoomiye marka hore soo dhawow tan kale waxaad sharaxaadii nalaga siisaa adiga iyo qaar ka mid ah saaxiibadaada ee gobolka Gedo waxaa la soo wariinayaa in maamulka Axmed Madobe oo aad ka soo horjeedeen markii hore si rasmi ah ugu biirteen warkaasi maxaa ka jira walaal waa mahadsan tahay xasan waana dhowahay tv oo ku dhowahay muxuu ahaayey markii aan su-aashaada jawaabteeda bixiyo walaalow deegaanka horta aanu joogno waa Jubaland dadka halka deganna waa reer Jubaland waxa laga hadlayay ee dadka reer Jubaland ay ka hadlayeenna waa sistamka jiro oo habka uu ku yimidna ay ahayd hab maaragtaayey aanan laga tashan aana heshiis lagu ahay waqti lxaadirka da aanu joognana aanan haysan wax sharciyad iyo mandate ah sidaa darteed marka dadku markii ay ama heshiinayaan ama wada hadal gelayaan waa inay jirto horta cid mandate haysato oo wada hadal ama heshiis lala galo marka Jubaland kama jiro maamul heshiis lala galo oo mandate haysto inaba ha yaraatee wax sharciyadeed kama jiro sidaa darteed marka ma jirto sabab aanu macnaha wada hadal ula galno Axmed Maxamed Islaam waa gartay sawirro iyo muuqaallo ayaa lasoo bandhigayay in qaar ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Gedo ay maamulka Axmed Madobe ay u galeen oo isku dhiibeen adigu hadda markaba waxaad cadeynaysaa gudoomiye inaad qayb ka ahayn siyaasiyiinta Axmed Madobe gacansaarka la yeeshay walaal Axmed Madobe iyo anigu gacansaar ma lihin mana yeelan doono waxa qofka lagu ixtiraamo ama macnaha lagula shaqeeyo ama lagula heshiiyana sida horey kugu sheegaybo waa inay jirto sharciyad bulshada iyo dadka deegaanka ay wada ogol yihiin sidaa la ajlageed marka sharciyadaasu kama jirto Jubaland waa in la helo maamul ay dadka deegaanka doorteen oo sharciyad la siiyo markaa kadibna u shaqeeyo bulshadu marka taas waa sidaas haddii aad leedahay garbaarayda aad joogto iyo dad jooga aad kulanteenna waa su-aal furan jawaabteedana aan bixin karo waa gartay gudoomiyihii degmada oo adiga ku-xigeenkiisa aad tahay waxaa la xaqiijiyey in maamulka Axmed Madobe uu ku biiray maxaad ka ogtaa oo inooga sheegi kartaa walaal gudoomiyaha degmada hadda halka joogo degmadii uu joogay un buu weli joogaa magacaabistii shalay uu ku joogay oo ku timid kacdoonka bulshaduna ku joogaa heshiis hadda isaga iyo Axmed Madobe iyo maamulkiisa oo ka socda ay galeen oon ognahay ama madal ay ku wada hadleen oon ognahay ina ma jirto marka markii laga reebo in xilmo laga soo magacaabay Kismaayo ay yimaadeen magaaladu marka laakiin gudoomiyaha inta aan ka hayay intaa waa halo ma maqashaa gudoomiye si wacan waa gartay hadda marka gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada oo daqiiqado ka hor aan wareysanay waxa uu inoo xaqiijiyey in gudoomiyaha degmada uu si toosa gacansaar ula yeeshay Axmed Madobe adiguna waxaad sheegaysaa in magaaladii uu ku sugan yahay oo wax heshiisa aysan dhicin sidee isku qabanayaan marka labada hadal walaal gudoomiye ku-xigeenka aad wareysateen iyo afkaartiisa saa u madax banaan heshiis anagu waxaan u aqaanaa micnihii dad isu yimid wada hadlay waayo waxaa la rabay in la xukumo waa bulsho bulshadii iyo aragtida ay qabtay laga qanciyey muxuu ahaa ee laga muraashaqooray waxa jiro kadibna wax la isku afgartay inta ayada ahna meel ay ka dhacday oo garbaari ah ma ogin bal cagsigeeda waxaa jiray maalinkii xibnahaas lasoo magacaabay ilaa waqti xaadirka aan joogno qaladaaso lagu diidanaa maamulkaas oo weli magaalada ka jirto marka wixii taleefan ah iyo laba qof oo xariirtay waa wax gaar ah laakiin wax public ah oo ummadda ay ogtoon ogsoona annaga inaba yaraatay ma jirto asaana la wareysan karaa gudoomiyaha wixii arrinkaas ka jiro iyo sida yihiin asaga laga wareysan karaa waa gartay gudoomiyihii gobolka iyo kan degmada Garbahaarey iyaguna in ay kulmeen oo ay ka wada hadleen xaaladda Gedo iyo sidoo kale waxa soconaya iyadoo arrinka maxaad ka ogtaa maadaama tahay gudoomiye ku-xigeenkii degmada
gudoomiyihi gobolka iyo sidoo kale kan degmada garbahaaray waxaa jiray kulan dhexmaray oo la soo warinayay in ujeedka uu yahay sidii guud ahaanba loo tirtiri lahaa khilaafka kala dhexeeya maamulada iyo axmed madoobe arrinkaa maxaa kala socotaa walaalow mas-uuliyiinta sadaasmaa soo qaaday waxaa ila qudan wixii su-aal ah oo micnihii aad u qabtay inaad iyaga weydiiso balse wixii aniga quseeyay inaad su-aal iga weydiisid sidaasaa jeclaan lahaa marka iyaga hadday kulmeen iyo siday u kulmeen su-aashaas iyaga la jirtaa marka adigu ma waxaad hadda noo xaqiijinaysaa in xubnaha maamulka ee gobolka gedo gaar ahaan magaalada garbahaarey aysan wax xiriira la samayn axmed madoobe xasan abow dhowr jeer aan kugu celiyaan u malayn xubnaha maamulka qaybo macnaha kismaayo laga soo magacaabaa jiro oo guddoomiyaha gobolka sheegaysa baa ka mid ah micnihii qof walbana isaga ayaa muhiim ah in aragtida uu qabo oo siyaasadeed in la weydiiyo laakiin aniga waxay quseeyo oo waxa aniga aan aaminsanahay anigu aragtidayda horeyna way u caddayd haddana way caddahay waxa weeyo in deegaankan jubbaland ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah maamulka waktigiisa dhammaadayna uu u diyaar garoobo doorashadaas dadka reer jubbaland dal iyo dibad meela joogaanna way u diyaarsan yihiin in maxaan ku rahdaa waktiyada nagu soo aadanay doorashadaas dhacdo aniga aragtidaan aaminsanahay oon mar horena aaminsanahay haddana aan aaminsanahay taas waayo wixii qof kale ku xiranna asaga ayaa la weydiinayaa su-aasheed waa gartay waxaa jiray in muddooyinkii dambe aad aad ugu ololeynaysay siyaasadda gobolka gedo maalmihii dambe waxaa muuqanaysay gaabis ma la dhihi karaa dhanka siyaasadda taas oo keentay in tuhun laga qabo in adiga iyo saaxiibo kale ay axmed madoobe gacansaar la yeesheen walaal waa mahadsan tahay waxa waayo horta xaqiiqada markii la wajaho gobolka hadda aanu joogno macno kastaba ha ku yimaadaane maamulka jubbaland oo kismaayo laga soo magacaabay ayaa hadda si buuxda degmooyinka u joogo garbaarayna way joogaan muxuu ahaayey waxa aanu doonaynayna waxa weeyo aragtida ha kala gadisnaato laakiin waxaan doonaynay waxay ahayd in laysu yimaado la wada hadlo lagana wada hadlo laba qodob shir uu ugaaska iclaaminayay beesha side oo dhaco oo macnaha qabsoomo dadka aragtidooda kala duwan tahay oo ree gadana ay isugu yimaadaan iyo in laga wada hadlo doorasho jubbaland labadaas qodob iyo annaga waxaan u taagnayno riixaynay weli waxaan u taagannahayna taas waayo waxaa kaloo intaas weheliyo degmada aan joogno oo garbaaray garoonkeedu uu xiran yahay oo waxaa kalifay inuu xirnaado khilaafaadka iyo waxyaabaha taagan haddii marka laysaga yimaado oo laga wada hadlo in garoonka oo kale xal laga gaaro in amniga magaalada oo kale xal laga gaaro in nimanka cadowga ah oo duurka jooga oo muxuu ahaayey ka faa'iidaysanaya khilaafka oo kale in amniga oo kale laga wada shaqeeyo oo qodobadaas laisugu yimaado micnaheeda ma ahan in qofka aragtidiisa uu ka talaalsulay waxyaabaha noocaasa way jiraan oo bilaaban laakiin aragtidii aan aaminsaneenay umbaan sidii yaan u aaminsannahay waxa aanu ka shaqaynayna baryahaana wax kale ma ahaana waa amniga magaalada oo gudaha iyo muxuu ahaayey in la helo macnaha xal furfurnaan ah oo garoonka lagu furo oo macnaha dharaaqyaas looga shaqeeyay garoonka in la furo oo wadahadal la galo ma waxaad ula jeedaa in axmed madoobe lala heshiiyo maya garoonka axmed madoobe iskama le garoonka dadka reer gada iskale dadka reer gada bari baa iskale waxa uu ka xiran yahay axmed maahane waa dadka reer gada iyo shacabka gado marka waxa uu ku xirnaana waxay ahayd dadkii kismaayo ka imaanayay oo siyaasadooda la diidanaa maadaama ay gudihii ku jiraan oo iba joogaan dadka iyaga la diidanaa sabab uu u xirnaada ma jirto hadda magaalada waa wada joognaa aragtidiina waa ku kala bedelanahay in marka iyadoo aragtida lagu kala bedelay ee garoonkii la furo macnaha adeegii bulshada iyo oo asaasiga ah uu shaqeeyo midda macnaha dadka waxgaradka ay isugu yimaadeen oo laga hadlaya taas waayo laakiin aragtidii siyaasiga ahayd ee kismaayo ka timid halkeedii baan ka taagannahay waxaan uga talaasuli karnana waxa waaye in halkii aan u socono ahayd in doorasho la helo dadkan ay gacmahooda maamul ku dhisaan ilaa la gaaro taas kama talaasulayna laakiin inuu garoonka xirnaado doolow la joogo balaxaawo la joogo luuq la joogo macnaha wax badanoo macnaha ma samaynaysa taas waaye midda laga hadlayo warar aan helna waxa ay sheegayaan in madaxweyne ku-xigeenka jubbaland oo aada isku heybtihiin aada wada hadasheen ma arrimaha jubbaland iyo xalkeeda ayaad ka wada hadlayseen mise wax kale ayaa jiro walaal madaxweyne ku-xigeenka muddo 2 bilood iyo bar ama 3 bilood ku dhow buu gobolka joogaa khaasatan doolow wax hadda xiriir ahoo la taaban karo oon wada hadalayna inaba ha yaraatee ma jirto muxuu ahaayey waxaanu ka hadlaynana inaan qof necebnahay ama aan qof jecelnahay ma ahan laakiin waa waxaan xaq u leenahay oo systemkii jiray
وأول قراف يبلبرم فجري وهذا هذا ما ليت في سدام هذاي ويوحن أتى عندنا تاسيا ده أنا قف معنيه إن رجع الحين كرم فجرو إلا الله هلا دارشة رشيس لويا مركا محمد كله هو جوا دكان كله شيء دوره هو جوا مركا حرير ترى قارة الله نهينا فجرو وأقرتي مركا في إنه kismaayo shir ayaa ka dhacay oo maamulada qaar ee gobolka gedo lagu la shiray waxyaabaha ka soo baxay shirkaasi sidaad u aragtaa saameynta ma ku yeelan kara dhinaca kale marka leego ololihiina aad ka wadeen gobolka gedo ogolal may walaahi meeshaasi niman mas'uuliyiin aha oo heer degmay heer gobol bay isugu jiray oo shan sano u dambeeyay deegaanka aan ka shaqeynayay baa tagay shalay mar aan arkay oo macnaha kismaayay kulan ku galeenna hadaladooda qaybo ka mid baan dhegaystay waxaana ii muuqanaysay in uu ka muuqanayay matalan wixii ay shanta sano ka hadlayeen oo ama aragtida ay bulshada u soo bandhigayeen inayba niman xasuusan oo garanayaba aysan ahayn habka ay u hadlayeen uu iska ahaa hab maaragtaye ay qof ku raali gelinayeen oo aan moodidin aysan cidnaba matalin cidna wakiil ka ahayn deed aragtidoodana mar hore ayay isbedeshay oo iyagoo degmooyinka jooga oo xilalka hayo oo gobolka joogaan ayaa cilmi inay ku soo duulin.